kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka waa 11ka bisha May maalin isniinaha sanadda 2020-ka qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo weli taagan xilli axmed madoobe uu qancinayo mucaaradkiisa faahfaahinna ka soo baxaya sababta senataro ka tirsan aqalka sare looga reebo diyaarad ku socota magaalada Kismaayo yaa bixiyey amarka sharafta looga qaaday xildhibaanada iyaga oo diyaaradda saaran laga dejiyey xogayaan ina kaga haynaa puntland oo qaadaysa dagaal cusub iyo diyaarada ka qayb qaadanaya dowladda federaalka oo lacag ka badan $1 million geysay beledweyn iyo madaxweyne waara oo la wareegay lacagtaasi kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo gaaray 1054 iyo dhimashada oo korortay fannaan Saalax Carab oo dib u heli xorriyaddiisa shaaciyeena cadaawad cusub iyo haweeneydii u dhalatay Talyaaniga ee shabaabka xoogga looga soo furtay oo ka degtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba daawashadii la socodka wararkaasi oo faahfaahsan mar kale kulan wacan waxaan ku bilaabayaa daawadayaal laba ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa lagu reebay diyaarad ku socotay magaalada Kismaayo iyagoo qorshahoodu ahaa sida ay sheegeen inay ka qayb galaan aaska wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamuud Ibraahim oo dhawaan geeriyooday Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto ayaa labaduba laga dejiyey diyaarad ku socotay magaalada Kismaayo sida uu saxaafadda u sheegay Cabdullaahi Fartaag diyaaraddii sidii meedka wasiirka ayaa soo martay Itoobiya waxayna ku soo degtay Muqdisho ka hor inta aan loo qaadin Kismaayo wuxuuna ka mid ahaa tiradada oo Kismaayo ugu socday ka qaybgalka aaska loo sameynayo wasiirka markii aan garoonka tagnay ee nala saaray diyaaraddii ayuu sargaal nama sugida amarku bixiyey diyaaradda in la damiyo soona degaan dadkii saarnaa ayuu Cabdullaahi Fartaag u sheegay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga sidoo kale senatarka waxa uu cod dheer ku sheegay cidda ka dambeysay xayiraadda la saaray sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey in howlwadeennada diyaaradda loo sheegay inaysan diyaaradda dhoofi karin haddii aan la reebin labadooda Fartaag waxa uu saxaafadda sidoo kale u sheegay in amarka looga reebo diyaaradda uu ka yimid wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda nabadgelyada ugu dambeyntiina waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda ay waqti ku bixiso siyaasi mucaarad ah oo markaasi aas u socday mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland ayaa ka warbixisay dhibaatada uu ku hayo deegaanada Puntland cayaanka ayaxa waxaana ay sheegeen madaxda wasaaraddu inay wadaan dadaallo ay kula dagaalayso dowladdu ayaxa wasiir dowladaha wasaaradda deegaanka Cabdirashiid Cali Geelle agaasimaha wasaaradda iyo agaasimaha waaxda badbaadada beeraha oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay in wasaaraddiisu bilaabayso dhawaan olole lagu la dagaalamayo cayaanka ayaxa kaasi oo laga fulin doono deegaanada kala duwan ee Puntland wasiir dowladaha ayaa sheegay in ayaxa uu u adeegsan doonaan buufintiisa diyaarado joog hoose ku duulaya isagoona shacabka ka codsaday inay kala shaqeeyaan buufinta ayaxaasi sunta lagu buufinayo ayaxa ayuu sheegay inaysan wax dhibaato ah gaarsiin doonin deegaanka xoolaha iyo dadkaba isla markaana shacabku ay la yimaadaan dulqaad iyo dagaal ka dhana ayaxa dhibaatada ku haya deegaanada hirgelinta qorshahani ayaa wasaaradda deegaanku ay sheegtay inay iska kaashan doonaan dowladda federaalka hay'adda FAO iyo Puntland si loo ciribtiro waxyeelada soo noqnoqday ee ay wuxuu ku hayo deegaanada Puntland Hirshabeellena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu gaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaasi uu si weyn loogu soo dhaweeyay Waare ayaa socdaalkiisa waxa uu ku helinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkiisa waxana ay Beledweyne u tageen sidii qayb ay kaga noqon lahaayeen dadaalada looga hortagayo fatahaadda wabiga Shabeelle madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay ayaa ballan qaaday in la kordhin doono dadaalada looga gaashaamanayo fatahaad uu sameeyay wabiga madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaciyay inay dowladda federaalka soo gaarsiisay lacagtii ay sanadkii hore uga yaboohday wax ka qabashada fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo deeqdii ka timid Djibouti taasoo gaaraysa isu geyn $1,442,000 madaxweyne Waare ayaa intaasi ku daray in maanta ay soo gaartay lacagtaasi oo 3 qaybood ka kooban taasoo fatahaadda Beledweyne loogu talagalay kuwaas oo kala 600,000 oo markaasi dowladda Djibouti ay ku deeqday $500,000 oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay
afartan laba kun oo dollar oo guddi gargaarka heer qaran oo loogu talagalay fatahaadda. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa u mahadceliyay madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayr, iyo madaxweynaha Jabuuti oo suurageliyay in deeqdan ay soo gaarto. Arrintan ayaa ka dambeysay markii guddiga gurmadka magaalada Beledweyne ay shaaciyeen inaysan soo gaarin lacagtii dowladda Soomaaliya ballan qaaday iyo deeqdii Jabuuti, taasi oo dhalisay fadeexad dowladda Soomaaliya lagula gashay ama lagu hayay la gashay. Waxaana muuqatay in qayladhaantaasi ay keentay in lacagtan oo xayirnayd 7 bilood ugu dambeyn ay bixiso dowladda federaalka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay warbixin markaasi maalinla ah ay xogta coronavirus ku sheegtay in 24 saac ee la soo dhaafay la diiwaan geliyay 17 xaalad oo cusub oo COVID-19 ah. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in 3 bukaan ay giriyoodeen cudurkan dartiis, halka 8 qof oo kalena ay ka bogsadeen. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir, 23 Somaliland iyo 17 markaasi ama gobolka Banaadir laga diiwaan geliyay 23 Somaliland, 17 iyo Puntland oo iyana 17 markaasi bukaan cudurkan laga helay. Bukaanada cusub 41 kamid ah waa rag, 16 kalena waa haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyay ayaa gaartay 1,054 kiis. 1,010 bukaan ayaa u geeriyooday cudurka, waxaana bogsaday 118 ruux. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad, ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare lagu qaadayo badqabka bulshada. Hargeysa haddii aan isla fiirinana, fannaan Saalax Carab oo in muddaha ku xirnaa magaalada Hargeysa ayaa dib u heli xorriyadiisa kadib markii uu dhowaan xabsiga ka soo dhex duubay cod uu ku sheegayo inuu yahay nin Yemeni ah oo u haysa Soomaalida. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xariga fannaanka ayaa ilaa iyo hadda caddeyn, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in loo haystay inuu ka wada haysay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho oo uu ka soo laabtay markii xabsiga loo taxaabay. Xukuumadda Soomaaliland ayaa xabsiga dhigtay fannaaniinta iyo wariyaasha u socdaala magaalada Muqdisho, midaas oo ay u aragto dambi laga galay qaranka. Arrinkaasi oo dhowr jeer dhaliilo kala duwan loogu jeediyay xukuumadda xilli ay ku doodo inay markaasi ka go'an tahay Soomaaliya ama inay ka go'day Soomaaliya. Fannaan Saalax Carab oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen ayaa sheegay inuusan marnaba abaal kala dhexeyn fannaaniinta Soomaaliland, midaasi oo sii ifbixinaysa cadaawad cusub oo dhowaan ka dhex qaraxday fannaanka iyo kooxda fanka ee Soomaaliland. Saalax Carab ayaa bulshada reer Soomaaliland, xisbiyada mucaaradka iyo jaaliyadiisa Yemen ee gudaha Soomaaliland uga mahadceliyay dadaalka ay ku bixiyeen inuu dib u helo xorriyadiisa. Fannaanka ayaa muddo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo ay lasoo diristay xaalad markaasi caafimaad xumo ah, oo xilligaasina gebi ahaanba loo diiday inuu helay adeeg caafimaad. Muqdisho waxaa la sheegayaa Silfiya Konistanka Romano oo ah haweeney samafalka ka shaqeysa ayaa ka laabatay magaalada ama ku laabatay magaalada Rome kadib markii laga sii daayay kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah markaasi sanad ka badanna afduub ugu haystay Soomaaliya. Silfiya oo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka soo qafaalatay deegaanka Jakama ee markaasi dalka Kenya bishii November ee 2018 ayaa lagu sii daayay howlgal habeenkii Jimcaha ka dhacay meel 30 kiiloomitir u jirta magaalada Muqdisho, kaasi oo ay fuliyeen ciidamada sirdoonka Talyaaniga ee ICE. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa markaasi ku soo dhaweeyay Silfiya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Giambino ee magaalada Rome, halkaasi oo ay cagadhigatay diyaaraddii ka qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay iyada oo aad u faraxsan oo dhoola cadeynaysa, isla markaana habsiineysa hooyadeed iyo walaasheed. "Aad ayaan u fiicanahay iminka, waxaan doonayaa keliya inaan la midoobo qoyskayga oo aan muddo arag," ayay tiri Silfiya. Diyaaradda Silfiya ka qaaday Muqdisho ayaa ka degtay garoonka Giambino oo markaasi xilligii Rome saacaddu ay ahayd 2 duhurnimo, waxaana dadkii soo dhaweeyay ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte, wasiirka arrimaha dibadda Luigi Di Maio iyo sidoo kale xubno ka mid ah qoyskeeda. "Nasiib wanaag jir ahaan iyo maskax ahaan waan wanaagsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Kadib wax badan waa ay wanaagsan tahay inaan soo laabtay," ayay tiri Silfiya.
سلفية أيها وحي حرنيد در سومالي درع يسيدو كلا حجابه يدو أو سيدو كلانا سيدتي ماسكرو يقع مقاشي لوغهور تاقو عذر كورونا فيروس سودو سلفية واستان رجو يكالسوني موجينيسا اندالكاغا او كوجوغو او آني دباتو ينكا كلا ايجرا كمشغولين انو مركاسيكو عاوية يو يرئيز الوزاري كونت سيدا يوغاتور باهينتو سيديس مدى سلفية أيها وحا مدكش غيني هي أدى سردون كدبادة إيا أمنيغة تريانيغة إيا لوسو غابيو أيس يغو أي كلاشا غيان كوا سومالي إيا سيدو كلا تركيغا مدهان داو ديال ساحبيال انتاس إيا نكوسو غابيغوين إيا وكي وآد كلاسو عدتين بارتان يوتيوب كان كلا نهاي واركان كيسي عغي انتان كوكو ميدونا دامانتين وحنو دكاكتغي ناس سيداس إيا نبات غاليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داو ديال واتكم هسنتين داو شادي لا سوعد كورر يوغو دنبي إيا سومالي ee aan halkan idinkaga soo baahineen.